qaybtan labaad waxaan ku eegi doonaa sidee ayaa monetizationka turn on loo dhahaa ama lacagta loo furtaa isla markaana loo dalbadaa tax formka. Waxaan u buuxin doonaa step by step aan u buuxin doonaa tax formka amaba formka canshuuraha ee Google oo ah waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in aad niyadda ku haysaan. Haddii aadan buuxinin formka taxka canshuuraha waxay ka dhigan tahay in aadan lacag heli doonin. السلام عليكم صاحب يال وانا عبد الجليل عثمان عبد الجليل برو ayaa digala socotaan muuqaalkan waxa uu daba socdaa muuqaalkii kan ka horeeyay ee aanu ku eegaynay sidee ayaa loo dalbadaa YouTube monetization ama sidee ayaa looga xirtaa YouTube-ka Google AdSense-ga. Waxa uu ahaa mowduuc ay dhalinyaro badan baraha bulshada iga soo weydiiyeen gaar ahaan WhatsApp-ka ay fariimo dhowr ah iga soo direen. Qaybtii koowaad waxay inoo joogtay shuruudaha lagaga baahan yahay si aad YouTube monetization ugu xirata iyo waxyaabaha dadka laga raba. Waxa ugu muhiimsan ee qaybta koowaad aan kaga hadalnay waxay ahayd shuruudaha oo dad badan aanay xog badan ka haynin oo aan jeclahay hadda in aad wada fahanteen. Marka laga soo taga 500 oo saaxiibo ah iyo 3000 oo saacadood in kanaalkaaga laga hela 3 muuqaal shuruudihii kale aan ka hadalnay ay dad badan si weyn ugu faa'iideysteen gaar ahaan in YouTube-kaaga aanu lahayn wax copyright in aad haysata address aan Africa gaar ahaan Soomaaliya iyo Ethiopia aan ahayn iyo sidoo kale in guud ahaan kanaalkaaga uu yahay kanaal nadiif ah. Marka dhammaan shuruudahaasi aad la kulantay waxay tahay saaxiibayaal in aad codsato ama aad apply gareysa Google AdSense-ga isla markaana aad monetization ku xirata YouTube-kaaga. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sidee ayaa looga xirtaa monetization YouTube-ka, sidee loo dalbadaa Google AdSense-ga. dhammaan arrimahaasi ayaanu ku sharxi doonaa anigoo oo qaybaha dambe ee barnaamijka idin dulgeyn doona laptop halkaasi oo aan Google AdSense ka dalban doono isla markaana aanu ku xiri doona kanaal mid kamid ah saaxiibadeyda uu iga codsaday in aan ka caawiyo inaan u buuxiyo Google monetization. qaybta description-ka waxaan soo dhigi doonaa qaybtii tan ka horeysay in case aad muuqaalkan aragta waxaa jira muuqaalkan ka horeeya oo la xiriira shuruudaha iyo niche-ska iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay iyo haddii aad Soomaaliya ku nooshahay waxa kula gudboon iyo haddii aad Ethiopia ku nooshahay iyo guud ahaan dalalka aan monetization ku lahayn waxa kula gudboon. Kenya ayaanu ka hadalnay ay muhiim tahay in dad badan ay ku dalbadaan monetization-ka Google-ha oo asxaab haddii aad ku leedahay Kenya oo aad ku dalban kartaa isla markaana waa lagu ogol yahay in aad ku hesho xayeysiin dalka Kenya. Soomaaliya sidaan sheegay lama aqoonsana YouTube-kana kuma heli kartid xayeysiin balse qaybtan dambe saaxiibayaal waxaan idin dulgeyn doonaa muhiimadda ay leedahay balse qaybtan saaxiibayaal waxaan diiradda ku saari doonaa sidee loo dalbadaa Google AdSense isla markaana YouTube-kaaga looga xirtaa. waxa ugu muhiimsan waxay tahay saaxiibayaal in aad ogaato inta aadan apply gareynin in aad shuruudahaasi buuxisay 500 oo saaxiibo ah 3,000 saacadood iyo sidoo kale saaxiibayaal in 3 muuqaal ay kanaalkaaga ku jiraan. intaas kadib saaxiibayaal waxaad soo furaysaa YouTube-kaaga waxaad tagaysaa studio-ha kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybta aanka ee YouTube-kaaga. wixii intaas ka dambeeyay saaxiibayaal waxaad ku dhufanaysaa qaybta xigta ee apply garee waxa halkan kaaga soo baxay shuruudihii in aad wada buuxisay inta saacadood laga rabay iyo sidoo kale in aad saacadihii buuxisay in subscribe-ka aad buuxisay in aad dhammaan aad la kulantay shuruudihii YouTube-ka. marka halkan aad imaado waxa ku soo baxay in shuruudaha aad wada buuxisay isla markaana waxa ku soo baxay calaamadan oo ah apply garee. tan ayaad ku dhufanaysaa saaxiibayaal kadib apply garee ayaad leedahay. waxaa jira 3 step oo la qaaday. kow waxa ugu horeeya waxa waay step 1 oo ah revenue partner program times oo ah in aad timeska YouTube-ka review gareysa. I don't know qofka timeska akhrinay laakiin waad furaysaa kadib waxaad leedahay accept the best time oo ah in aad accept gareysay timeska. intaas kadib saaxiibayaal waxaad ku dhufanaysaa qaybta labaad oo ah sign up for Google AdSense ayaad ku dhufanaysaa. markaad halkan ku dhufato saaxiibayaal waxaad leedahay start kadib dooro halkan hoose soo fur. marka aad halkan hoose soo furto saaxiibayaal waxa idin soo baxay 3 option oo kala ah. kow yes I have an existing account, no I don't have an existing account iyo sidoo kale I don't know. waxay tani ka tahay saaxiibayaal hore uma haysatay. tan koowaad waxay tahay hore uma haysatay existence. yes tan koowaad waxay tahay saaxiibayaal yes I have an existing account oo ah haddii aad janaalo kala leedahay waxa lagu ogol yahay in janaaladaadi kala AdSense-ga aad ku xirata account-ka aad janaalkana ku dari karta. marka
ilaa iyo 10 YouTube ayaad ku xiri kartaa hal Google AdSense account. Marka ha ka walwali haddii aad kanaal kale leedahay isla markaana kanaalkaas xayeysiin ay kugu xiran tahay Google AdSense aad leedahay uma baahnid in Google AdSense account kale aad furata. AdSense-gaagii hore ayaad kanaalkan ku dari kartaa. Yes ayaad leedahay I have an existing account. Halkaan marka aad ku dhufataa waxaa sidoo kale ku soo baxay YouTube-kaaga emailkiisa waad ku dhufanaysaa that's it. Account-ka YouTube-kan cusub waxa uu kugu xirmi doonaa Google AdSense-ga ee kanaalkaaga kale. Haddii aad dhahda no I don't have an existing account waxa ay la mid tahay in aadan hore YouTube u lahayn isla markaana aadan hore u lahayn wax Google account ah. Marka waa aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato saaxiibayaal halkan waxaad buuxinaysaa address-ka. waxaad ku qoraysaa address-ka. Waan sheegay Soomaaliya lama aqbalayo laakiin waxaad u baahan tahay address Ingiriiska iyo qurbaha iyo sidoo kale Kenya ayaad buuxinaysaa halkan. Address-ka ayaad buuxinaysaa. Telephone number-ka ayaad halkan gelinaysaa saaxiibayaal. sidoo kalena saaxiibayaal waxaad gelinaysaan wadanka aad ku dalbanaysaan. Waa inuu yahay wadan kamid ah wadamada la ogol yahay oo Google monetization-ka loo ogol yahay ama Google AdSense-ga loo ogol yahay. Kenya ayaad gelinaysaa ama wadanka aad joogtay ayaad gelinaysaa. Intaasi kadib YouTube waxa uu ku soo celinayaa dib ayuu ku soo celinayaa marka aad buuxiso oo aad send gareyso verification everything aad buuxiso dib ayuu ku soo celinayaa. Waana in aad sugtaa muddo 2 maalin ah ilaa iyo 3 maalin ilaa iyo isbuuc ilaa 2 isbuuc aad sugtaa si lagu approve gareeyo. Anigu hadda 2 cisho ayaan sugayay kanaal aan saaxiibkay Maxamed Dhalow apply gareynay laakiin ugu dambeyntii waa ii soo jawaabeen. Waxaan idin geynayaa laptop-ga halkaas oo aan idin tusin doono marka ii soo jawaabeen inagoona sidoo kale step by step idin tusi doona qaabka aad ugu xiran doonto ama stepka labaad ee ah buuxinta in aad YouTube-kaaga buuxiso tax form-ka iyo sidoo kale qaybaha kale ee la xiriira. Marka aad sugta aan saaxiibayaal waxaan sugay 2 maalin markaan sugay waxay ii soo direen fariintan hadda aad aragtaan oo ah you did it Maxamed Xasan Dhalo. Waa nin aan saaxiibanahay oo aan u buuxinay YouTube-ka oo iga codsaday inaan u buuxiyo. You have been accepted into the YouTube partner program which means you can now earn money from your content and take advantage of an additional benefits like expanded copyright protection tools and access to our creator support team. Start earning by turning on monetization features on YouTube Studio. Tani waxay ka dhigan tahay saaxiibayaal in aanu buuxinay shuruudihii isla markaana YouTube uu na soo aqbalay markaanu apply gareynay AdSense-ga. AdSense-ga aan apply gareyn laakiin hadda waa inaanu buuxinaa tax-ka, waa inaanu buuxinaa sidoo kale wixii kale oo noogula baahnaa oo shuruudo ah balse waxaan tagayaa YouTube Studio ayaan tagi doonaa. Halkaan ayaan ku dhufanaya waxaan leeyahay YouTube Studio tag. YouTube Studio saaxiib marka aad tagtaan waxaad aragtaan sida kanaalka saaxiibkay Maxamed Dhalo. Halkaan waxa uu idinku tusinayaa waxa loo yaqaana start baanu leenahay. We are going to start ma fahantay. Marka halkaan ayaan ku dhufanaynaa kadib waxa aan leenahay turn on ma fahantay. maxaad samaysay shuruudihi ayaad soo buuxisay ayaad imaaday waad apply gareysay waxaad dhahday I don't have an existing account oo ah account malihi you create an account baad hagaajisay. Wixii intaasi ka dambeeyay saaxiibayaal waxaa ku soo dhacay emailkaasi kadibna waxaad leedahay turn on ayaad leedahay. Halkaan markaan imaano waxaanu leenahay I accept the watch page time ayaa leenahay and then we accept it. halkaan oo aqbalnay kadib saaxiibayaal halkaan ayaanu ku dhufanaynaa view your ad halkaan ayaan ku dhufanaynaa oo ah review your ad defaults ayaan ku dhufanaynaa kadib waanu aqbalay. markaan aqbalnay kadib waxaanu leenahay next saaxiibayaal halkaan markaan monetize your existing video ayaanu leenahay oo ah all of my existing video ayaanu dooran doonaa oo aan xayeysiinta saari doonaa. sida aad aragtaan halkaan calaamada marrow ay kusoo kordhiyeen. markii hore videoyadii hore kugu jiray haddii aad 100 video soo gelisay mid ayay ahayd in aad u doorata isla markaana aad video ku saarto laakiin hadda waxaanu leenahay all of my existing video ayaanu leenahay monetize all oo dhammaantood monetize garee. boom saaxiibkay hadda waxa uu dhammaan lacag ka samaynayaa videoyadii uu soo geliyay YouTube-kiisa isaga oona xayeysiintii hadda loo ogolaaday. sidaad halkaan ka aragtaan saaxiibayaal dhammaan shuruudihii waanu buuxinay isla markaana YouTube-kii haddii aan halkaan imaano content waxaad aragtaan dhammaan muuqaalada uu soo geliyay saaxiibkay Maxamed Dhalo monetization-ka on ayaa loo dhahay oo wixii hadda laga bilaabo daqiiqadan waxa ka dambeeya lacag ayuu ka samaynayaa YouTube-kiisa sababtoo ah waxa uu buuxiyay shuruudihii waan apply gareynay waana loo soo jawaabay isla markaana turn on monetization-kii ayaanu dhahnay. waxaa intaasi ku xiga saaxiibayaal waxaa intaasi ku xiga
xiga waxa ku xiga waxay tahay saaxiibayaal in aad qorto Google AdSense ayaad qoraysaa waxaan rabnaa inaan si wada jira u buuxino foomka canshuurta oo ah waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in aad buuxiso si lagu ogolaado thresholdka ay lacagaha kugu fasaxaan kadib halkaan ayaanu buuxinaynaa waxaan leenahay sign in ayaanu leenahay markaanu sign in dhahna kadib halkaan ayaanu ku dhufanaynaa waxaan leenahay maxamed xasan dhalo accountkiisa ayaan galayaa sidaad aragtaanba saaxiibayaal waxaan soo galay hadda accountka YouTube-kii hadda aanu ku xirnay saaxiibkay kadib waxaan u baahanahay inaanu buuxino tax formka oo ah waxa ugu muhiimsan ay tahay inaad buuxiso si lacagta lagu fasaxo waxaan leenahay manage tax info ayaanu leenahay oo ah inaanu manage gareyn tax oo aan buuxino kadib waxaan leenahay add tax kadib waxaan leenahay start the form formka ayaanu bilaabeynaa marka waa inaanu galnaa formka kadib waanu verify gareynaynaa usuulkayga ayaan ku verify gareynaya accountkayga kadib waanu galnay waxaan rabnaa inaan form tax ka buuxino canshuuraha oo ah waxa ugu mudan oo ay tahay kadib waxaanu leenahay saaxiibayaal we start the start formka ayaanu bilaabeynaa oo ah what type of account is Abdi Ahmed and then waxaanu leenahay individual waanu leenahay individual kadib waxaanu leenahay next waxaan leenahay are you a citizen of United States of America waxaanu leenahay maya hadda halka markaan jiro waxaan US markaan kadib waxaan dooranaynaa saaxiibayaal select tax form kaanu dooranaynaa oo ah laba qayb ayaa muhiimsan kan karo ayaa anaga noqosay waana waxay leeyihiin this form is most waa kan koobaad ayaanu dooranaynaa waa sababtoo ah kani waxa uu qoseynaa US individuals and will also be used to claim tax treaty benefits marka kan koobaad ayaanu dooran doonaa kadib waxaan leenahay start the form kan hoos wuxuu qoseeyaa Mareykanka iyo kambaniyada kale Mareykanka ka diiwaan gelisan kadib waxaanu leenahay next hadda waxaanu buuxinaynaa oo aan si wada jir u buuxinaynaa formka marka waxaanu leenahay individual name muxuu ahaa halkaan for privacy purpose ayaan saarayaa individual magac ayaad gelin doontaa halkaan tax document business name countryga ayaanu gelinaynaa oo ah United Kingdom ayaanu gelinaynaa kadib waxaanu leenahay tax optional waxa kale oo optional way kadib waxaanu leenahay next kadib waxaanu gelinaynaa addresskii waa inaanu gelinaa oo ah addresskii uu soo diray ninkii saaxiibkay ahaa ayaan soo qaadayaa kadib addresskii ayaan gelinayaa halkaan addresskii ayaan geliyay addresska ayaan halkaas gelinayaa kadib London ayaan dooray United Kingdom streetka ayaan dooranayaa kadib waxaanu leenahay next marka addresskan soo doorto kadib waxaanu leeyahay next ayaan leeyahay kadib waxay leeyihiin are you claiming a reduced rate of withdrawing under a tax treaty waxaan leeyahay no and then next ayaan dooranayaa kadib waxaan leeyahay waxay leeyihiin has Maxamed Faarax performed any activity and service for Google within US or do they expect in the future waxaan leeyahay no and then I certified baan leeyahay kadib waa no halkaan ayaan saxiixayaa I accept the paperless delivery agreement and then I say next and then I confirm the form and then I say next and then I understand penalty for perjury I declare that and then I say yes ayaan leeyahay halkaan I certify penalty and then waxaan leeyahay yes ayaan leeyahay yes do you halkan waxay leeyahay signature waa yes I am the beneficial owner name in the tax identity yes baan leeyahay Maxamed Faarax and then submit ayaan leeyahay sida aad aragtaanba submit ayaan dhahay submit ayaan dhahay waxay iga rabaan missing document oo ah upload a proof of the name waa inaan approve gareeya any ID waa inaad approve gareysaa ama ha noqdo ID ama ha noqdo passport ama ha noqdo driving license marka aniga hadda ID baan gelin doonaa geliyay driving license baan gelinayaa dabcan kadibna waxa aan leeyahay submit document oo ah gudbi documentiga okay verification in process sidaad aragtaan saaxiib thank you for submitting your information we will review it and email you in a few days if you are unable to verify your document you will need to resubmit your information you have a limited number of attempts oo ah waxaad haysataa limited wax yaro kooban oo attempts and then got it
sidoo artaan saaxiibayaal halkaan hadda waxaanu buuxinay text formkii ayaanu buuxinay aan statuskiis waxaa waay in revenue in the next few days way soo eegayaan text formka kadibna wayna approve gareynayaan waxaa ku xiga bangiga muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa isagana sida bangiga looga xirta iyo ma u baahnidin dabcan bangiga marka idin soo aqbalaan bangigana haddii aad u baahantihiin inaan kasoo sameeyo muuqaal ii soo sheegay laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayn saaxiibayaal inaanu codsanay xayeysiintii in loo soo aqbalay kadib aanu buuxinay formkii textka kadib aan documentiga approve kadibna aan u dirnay marka from here saaxiibayaal meesha aan taaganahay waxaan u baahannahay in text formkeena la soo aqbala in few days wixii intaas ka dambeeyana waxaan loo soo diri doonaa marka thresholdka aan gaarana waxaan ku xirin doonaa bangigaan ku xirin doonaa bangigaana buuxinayna bangiga markaanu buuxin waxaan la soo diraa fee centiyaal lacag ah kadib fee centiyaaskii ayaanu gelinaynaa sidaas ayayna naloo aqbalay oo lacagtii ay noogu bilaabatay marka hadda waxaan idin tusiyay saaxiibayaal sida text formka loo buuxiyo oo isla markaana looga xirta YouTube-kaaga waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaan intaan isla fahanay processkaasi guud haddii aan dulmar fiican ugu sameeyo gedigiisba markaad account furata ama YouTube aad furata oo aad shuruudaha buuxisa 500 oo subscriber ah iyo 3 saacadood oo watching hours aad buuxiso isla markaana channelkaaga uu nadiifiyo waxaad imaanaysaa qaybta studioga kadib waxaad ku dhufanaysaa aaninka kadib waxaad ku dhufanaysaa startka ayaad leedahay kadib waxaad dalbanaysaa xayeysiintii amaba waxaad dalbanaysaa Google AdSense marka lagu soo aqbala email ayaa lagu soo diray emailkaasi marka lagu soo diro waad aqbalaysaa kadibna lacagta ayaa lagu furay marka lacagta lagu furay waxaad tagaysaa Google AdSense ayaa tagaysaa account ayaad ka furanaysaa isla markaana waxaad buuxinaysaa formka amaba taxka canshuurta ayaad buuxinaysaa marka aad buuxiso taxka canshuurta maalmo ayaad sugaysaa waa lagu soo aqbalayaa isla markaana lacagtii ayaa ku bilaabatay already lacagta hadda u socota sida aad aragteen waan ku xirnay YouTube-ka haddii aan YouTube-ka idin tuso mar kale already YouTube-kii isaga lacagtii waa loo bilaabo waxay hadda laga bilaabo isagaba aaninkiisa iyo wixiisa ay ku xiran tahay siduu uu dhaqaalo ugu sameeyo marka weli looma soo saarin RBM-ka ayaa loo soo saari doonaa saaxiibayaal waxa ugu muhiimsan intaasi ayay ahaayeen waxaan rajaynayaa in aad waxun ka faa'iideen sidaasi iyo sida loo buuxiyo text formka ayuu ahaa marka aad u mahadsantiin saaxiibayaal waan idinkaga mahadcelinayaa sida markasta aad channelkan u garab istaagantiin sidaan sheegay muuqaalka hore aan ku sheegay markasta oo ay bataan dadka nagu xiran waa markasta oo aan soo gudbino muuqaalo waxtar u leh dhalinyarada Soomaaliyeed YouTube-ka Facebookka internetka skillska xirfadaha jaamacadaha wax kasta ayaan soo gudbin doonaa halkan laakiin waxaan u baahannahay in views iyo subscriber aan helno subscriber haddii aan helno kun views haddii aan helno wayna subscriber aan helno kanaal kale ayaa jira oo aan aniga leeyahay oo la dhahaa Haddii show 100,000 oo saaxiibo ayaa ku xiran oo dadka waaweyn ah marka kanaalkan Haddii show waa inaad gaarsiisaan kanaalka Haddii bro iyo kanaalka Haddii show waa inaad gaarsiisaan oo aad 100,000 gaarsiisaan kanaalkan isna sidoo kale waxaan idin ballan qaadayaa inaan idin soo gudbin doono muuqaalo idinka gaarayaan isla markaana idin xiiso geliyo oo aad wuxuun ka faa'iidaan insha Allah taala intaas ayaan saaxiibayaal muuqaalkan ku soo afmeeri doonaa maybe qaybaha labaad saddexaad ee bangiga sida looga xirta muuqaalo ayaan ka soo sameyn doonaa haddii aad rabto inaad ka mid noqoto asxaabta sida tooska ugu xiran Haddii bro waxaa jira WhatsApp private community aanu leenahay oo aan linkigiisa aan description ku dhigay ka mid noqo asxaabtaasi si aad u ogaato markasta oo aan muuqaal soo dhiga iyo waxa aan soo gudbin doono insha Allah aad baad u mahadsantiin taasi waxay dhici kartaa oo kaliya marka aanu jirin xiriir u dhaxeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaaga la soo xiriir shirkadda ConnectWave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda inagoo u sii marayna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka gala isla markaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah ConnectWave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah kaas oo ganacsigaaga suurtagelinaya in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan ConnectWave waa isku xiraha macaamiisha iyo ganacsigooda waad mahadsantiin